sixir bararka isku beddelka lacagaha dollarka iyo lacagta wadaniga ee Somaliland shilinka ayaa saameyn ballaaran ku yeeshay ganacsatada yaryar kala iibsiga xoolaha iyo maciishada oo aad u qaliyowday suuqyada magaaladaasi Gabiley. Haddaba ganacsatada yaryar iyo sariiflayaasha magaaladaasi oo aanu makarafoonka la dhex marnay ayaa cabasho ka muujiyay kor u kaca ku yimiday lacagaha qalaad ee dollarka iyagoo sidoo kalena baaq u diray xukuumadda Somaliland. $1 إنسان لو صرف عنده ضمن تداب قولي ستيت مركب حد ما ليس ما كاش كي بقاليو $1 كي كاش كي بتشوي لكن لو في سوق كاش كان وصل حاجه الله حق انقلاب مeel naga hay lacagta ugu socodka badan ee magaalada ay soo martaa maadaama ganacsatada iibsan Somaliland ku iibsan ugu badan dadka ku iibsan $1 marka wax soo iibsan $1 baan ligi wala naga ma qaato kaash ka fal ba halka $800 baad doonaa soo anaga $700 ka tukan ugu taag $100 ma nasaaro $1 in kaan Allah ku riday naga qabta ka aad buu qaaliyo iibkii xoolaha ka waran ay ku iibkii xoolaha uga socdaan weli ma socdaan waxa ma leh كبعد بقول حاجة ترى بوصي صعنية يولدون واحد كمان قبرنا $7 كريمك خاصة تدك الشعب كاتنوا معها أما رأيت كدتك جمهورية الصوماليلاند رد مالتي وحنا باقي دنيا حدتك قيمها اللي جت شبيه وين $1 من اللي قص لي لا تضرب بقول أنا ضعف دم اللي لح بقول كمان أنا مدح ويني تدك نواتك كدورتي نظام كوكي دقاله هو جد وحلو يهوشوا ذي لالتي قالوا بهاي ما أنت دور الشيء دور السنة تاتي ما دور لا تصقر عضو جدتك كوم بهنا عارف الدنباء حوالي $7 ستيت حرنا $7 ستيت مركب محل زمان ما كاش كيلو قليوبي $1 كاش كيلو عمان $1 كيلو قليوبي كاش كيلو بتمركه وحنا بقى معيني هذا اللي من وكاش كوريان $1 سودان والسوق سوق يوم $1 كاش كوريان يعني بقى سردا nimanka bulshada marka loo eego sidee ba tan waa in $1 ku qaliimsan kaash waxa dan waa in $1 ku jiro yaa cid walba dan moogta qof $1 isticmaalada qof kale oo dhan baa imka ay wax ku sabrayaan marka la wayno dawladdu wax soo saarto $1 Zakariya Nuux Ibrahim warbaahinta Raya TV Gabiley.